baarlamaanka afrika waxa weeyaan baarlamaan dadka afrikaanku ay soo doorteen ma aha waa baarlamaan laga soo xulay xubnaha baarlamaanada wadamada afrika ka kooban ee 40 ah halkan baa la isugu yimaada sanadkii 2 jeer ee amuurahaas laga doodaa sanadkan kow waxa ka ahaa arinta cimilada iyo sida la isbaayac mushtarka afrika la isugu furi lahaa ee xuduudaha loo fududeyn lahaa sida dadkii iyo bucsharadu uga tallaabi lahaayeen arrinta suudaan baa ka mid a iyo wixii la caana maala nabadda iyo waxyaabo kale marka meeshani waa baarlamaan cod lagu yeelan karo ummadda afrika ina bari kara inaga 30 sanadood inaga maqnayd iyo in ka badanba waxa kaloo se cajiiba waxa weeyaan markii maalan haddaan tilmaamku siiyo laga doodayay arrimaha maxay baac mushtirka dhaqaalaha iyo baac mushtirku waa kala laba dhaqaaluhu waxa weeyaan wax soo saar baa ku jira serviskii baa ku jira alaabtii la iibinaya baa ku jirta baac mushtirku se waxa weeyaan qof wax soo gatay waxna gadaya waaye ee aan waxba soo saarin marka waxyaabaha doodana dhex martay waxay ahayd war wax soo saarka ha laga hadlo intaan laga hadal isweydaarsiga hadduuna wax soo saar jirin de isweydaarsi iman maayo marka waxaad moodaysaa sida doodda u socotay waayahanba ha la isku furo ha la leeyahay laakiinse anugu waxaan ka qabaa shiki weyn baan ka qabaa in isku furkaasi korukac weyn uu u keeni karo dhaqaalaha afrika dhaqaalahana waxaa muhiim masalan hadaan tilmaamku siiyo waxaa ka mid a $50 billion ayaa cunto afrika dibadda kaga soo iibsataa afrika bii-addii way leedahay biyihii way leedahay dadkii way leedahay $50 billion haddii laga maarmo $50 billion waxay abuuri doonaan malaayiin shaqo ayay afrikaan u abuuri doonaan laakiinse haddii la yidhaaho waxa la isweydaarsado wixiina xagu ka imanaya weyaan la isweydaarsanaya marka ma qoto dheero weli dooddu halkaa maraysaa waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii laga hadlay Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.